bulshada ku dhaqan deegaanka ceelbuhu ee gobolkaasina qaab sidee ayay u arkaan saameynta uu leeyahay isticmaalka khaadka. Faahfaahinta warkana waxaa deegaanka ceelbuhu ee gobolkaasina inooga soo diray wariyahayaga axmed cabdillaahi canshuur. qaadku wuxuu saameyn ballaaran oo khasaare naf iyo maalba leh uu ku hayaa bulshada soomaaliyeed. maalin kastana waxaa soo gala soomaaliya in ka badan 20 diyaaradood oo ka soo kaca dalka kenya soona qaada qaadka loo yaqaana mirooga. dhanka kale waxaa maalin walba etoobiya ka soo baxa ilaa 50 waaraad oo sida qaadka loo yaqaano hareeriga oo markaasi noocyo kala duwanaa, wuxuuna khasaare ba'an ku hayaa bulshada soomaaliyeed meel kasta ay kala joogto. mar aan mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku nool magaalada ceelbu ayaa waxay ii sheegeen dhammaantood qaadku inuusan ahayn wax fiican uu markaasi ku sugan yahay khasaare naf iyo maalbale. waa kuwan bulshada aan qaadka cunin oo ka faalloonaya igana warramaya qaadka dhibaatooyinka uu leeyahay iyo marxaladaha ay markii ay cuni jireen ay ku soo kala mareen. laakiin 85% khasaarihiisaa badan waayo qofka xagga caafimaadka uma fiicna, xagga dhaqaalaha uma fiicna, xagga faamilka iyo guriga uma fiicna, oo wax badan oo faamilka iyo xaafadda kaa dabowlahaba laga yaaba inuu kaa galo. xagga la dhaqanka iyo dadweynaha uma fiicna, oo qofka qaadka cuno goobo badan baanu aanu geli karin ama aanu tegi karin ama wax badan bu kaga habsaamaayo shaqadiisa ahaato ama arrimaha dadweynaha baa ahaatay. bismillah. dhibaatada qaadka waa laga dheergsan yahay, xataa dadka cuna ayaa ka dheergsan og, laakiin wuu ka adkaaday, hamuuntiisii ayaa soo jiidanaysa. qofku marka uu habeenka ka kaco wuxuu jiraadaa aroortii hawu noqon, dabadeedna aroortii markuu soo kaco bulshadii iyo goobihii uu fariisan jiray iyo asxaabtiisii baa u muuqanaysa. wuxuu arkaya isagoo si yaroo fudud u galay. khasaaraha uu leeyahay mid dhaqaale waa leeyahay, mid caafimaad waa leeyahay, mid haddii ilaahay ku rooyo qoyskii inuu ku burburo waa leeyahay. qoyskii markii ninkii intii yarayda uu soo shaqeeyey uu maalintii ku fariisto oo ku barjeeyo, waxaa dhacaysa qoyskii in dhaqaalihii geli lahaa uu halkaa ku lumo, waxaa dhacaysa inuu habeenkii saamo leylo, waxaa dhacaysa in caruurtii xaaskii oo iska seexday inuu haddii ilaahay ku ruu yahay ku jafo gurigii, waxaa dhacaysa xataa in dadnimadiisii iyo ninnimadiisii ay hoos u dhacdo, oo waxaa haddeer qoysas badan oo soomaalii ay ku burburaan. qaadku wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay dadka muruqmaalka oo markaasi ka xoogsada magaalada ceelbu dhexdeeda, waxayna ii sheegeen inuu sabab badan markaasi uu ku leeyahay shilinka ay shaqaystaanna iyagoo aangeen guryahooda ay ula yaacaan qaadka oo markaasi caruurtii iyo xaaskiiba ay halkii ay ku sugayaan. waxayna sheegeen dhibaatooyinka faraha badan uu qaadkaasi uu leeyahay oo naf iyo maalba leh. waxa weeye ninkuu isagoo qatan ama reerku qatan yahay buu qaadka la qabanaya. waa kow. mar labaad waa hurdalaan, waa lacag la'aan, waa soo jeed khasaarahaasuu leeyahay. marka bulshada soomaaliyeedan waxaan kula talin lahaa bahalkaa dhaqaalaheenna iyo naf iyo maal bayna naafeeyey, aan ka tashanno. waa kuwan hooyooyinka caruurleyda ah oo markaasi iyaguna ka faalloonaya qaadka dhibaatooyinka uu leeyihiin iyo marxaladaha ay ninkooda isla soo maraan, ayna sheegeen inay qoysas badan ay haatan ku burbureen oo xaasasa. qaadku wuxuu nagu hayaa dhib weyn oo aan yarayn. anigu waxaan dhalay 5 wiil, 2 cuna, 2 iyo wixii la mid ahi oo qaadka cunaaba haddaan helayno nusa saacib ma daynayn. qoys baan la eegay, qaraabaan la eegay, dhaqaalihii buu nagala tegay, nimankii iyo naagii baa isku nacay, caruurtii baa ku dayacantay. dee wixii ay helaan qaadka uun baa loo shaqaysanayaa iyo wixii xaaba ah oo lagu cuno. marka qaadka waxaan leenahay haddii nala ka qaban karayo hanala ka qabto, haddii nala ka qaban karayo qaadka hanala qabto. ilaahay baanu ka baryaynaa wax xaggiisa ka qabta. dhibaatada uu nagu hayo dhaqaalihii buu burburiyey, qoysaskii buu dumiyey, burburiyey. bismillaahi raxmaan raxiim. saameynta qoyska wuxuu ku yeeshaa ninka qaadka cunaa. waxaa laga yaabaa in isaga oo caruurtiisii qatan tahay qoyskiisi aan wax macnaha dhaqaale ahaysan baahi badani ay hayso inuu wixii uu soo helo uu qaadkiisto horta waxay ku haysaa horta qoyska.
ganacsiga waxa laga yaabaa dee wax badan oo dhaqaale ah aan dalka soo gelin lahaa inuu qaadko dee oo lacag ka qaad. Dambayntii waxaan wax ka weydiiyay kuwa dadka qaadka cuna ee had iyo jeer kana ganacsada iibsadana waxayna ay sheegeen qaadku inuu leeyahay dhibaatooyin aad u fara badan ayna iska dayn kari lahaymarka maxaad fayd ka helaysaa waaaaaaamarka maxaa kuu kalifay waxaau kalifay waxa weye manaa magaalada magaalada tuulaaqaadkasaan usoo qaadku waxa uu soomaaliya ku hayaa dhibaato aad iyo aad u fara badan wuxuuna markaasi uu ku sugan yahay naf iyo maalba ayaa khasaaro weyn ay ugu jirtaa soomaaliduna haatan ay ka dhigatay wax meherada oo markaasi qaybtood ayba ka ganacsadaan iyagoo taasna ogna ayay soomaalidu haatan habeen iyo maalin ay cunayaan. Waa axmed cabdilaahi ciise axmed cashuur telefishinka caalamiga soomaali cable t v degmada ceelbe gobolka sanaag.